جبريل محمد يوسف oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland ee 2019 ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qabanayo shacabka Puntland hadii uu ku guuleysto madaxweynaha Puntland 2019. Musharax Jibriil oo maanta magaalada Muqdisho kula hadlay Star TV ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono amniga iyo cadaaladda. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد نمان ددوينا سوماليد مركزي جوغان وحكا سلام آيا ستار تي في وحان رباهال كان انان كشيوا انان احي مشارح اتاقن مدحتين ودا دولة قوليدات كبونت الان لابد اكون اسغالي طبانكا وحا ارين كاس يوكلف kalifeena waxa ay markaan aad u koorgalay arimaha ka jira xagga amni xagga siyaasadeed xagga bulsho xagga deegaan iyo xagga dhaqaale ee Puntland marka arintaas aan u koorgalay waxaan ogaaday in wax aan ka bedeli karo anigu hadaan ahay Jibriil hadii aan ku noqdo waxyaabo aan ka qaban doono waxa ugu horeeya waxay tahay amniga kaas oo ah mid lama huraan ah hadii la rabo dal hoolo markiis in la gaaro in uu yahay midka ugu horeysa ugu muhiimsan in wadankaas maartay wax laga qabto taasina waxay taa macnaheeda in ay ciidanka tirikoob ku sameyn doona ciidankana u dhameystiri doona qalabkiisa ay leeyihiin qalabka ay ku dagaaltagaan sidoo kale waxaan wax ka qaban doona cadaaladda dhaqaalaha iyo waxaan sidoo kale aad wax uga qaban doona midnimada Puntland sidaad ogsoontihiin Puntland aad iyo aad bay dadka u kala tageen waxyaabo dhibaatooyin fara badan baa meesha ka jira dad badan baa cadaalad darro tirsanaya taasna waxaa khasab ay ku tahay in maarta waxyaaba u horeysa oo wax laga qabto ay tahay lasu soo celiyo reer Puntland ayadoo Puntland la filayo 2019 inay ka dhacdo doorasho haboon Yasiin Jaamac telefishinka Star Muqdisho.